وباتين قدك ما حبنا وابوك تبرهان وقري وباتين سي صاحب كي برهان وشاقي با مانت ومالين تاريخ وين وله دلك ان صوماليا ومركي قولها شعبك يو قولها اغل كسره و اسكو بارلمان كفدرالك صوماليا دي عدل اللي بيده والله بميلوت سدح ميل كبدا سدح ميلوت لبن ميل كبدا عنه كو انسحيا نقل كسوجي دي ما افرت عطوب دستورك جمهورية فدرالك صوماليا وقوري وطلابه صومالي لا دهي بلو في عنا اوه جيد سعود كديرا صوب بلو دي اغسط اللي بدا كون لبيو طبعا او ارقدي كوان سيحيان دستورك كوميل غاركا جيد ديغا دير وحو كده شيء او بلو دي بارلمان كي سغالات اي بارلمان كي طبنات او اللي بدا هولا مهيمة اي كسو قبتين جيد سعود كديبيجيست دستورك بارلمان كيستغالات وحوصو سميي عن سيحيطان كا إيا دامان وحيابها اللحرير فرساموين كفرسامادا او دستور كا نميستر كيسا لوغا باهنا إيا حلاشوين بارلمان كي طبناد با نا وحو سيقود بي إيا حلاشوين كي إيا أرمي ولا حاجات كا لوغا باهنا إيا حلاشوين كسي سمي بارلمان كا كوي طبناد أيا مانتا نسيبو يشي إنو سد دبعة أو أغارو نتيجة دي ولا حاجات كسياسة ذات لوغا بحنا ايا مانتي نسيبو يشي انو سيكا مدن بيسا اقود بيو افرت عطب اقود ريسي سيدي شلاي عن ادين شاقيبا نقول كان مانتا الانسيحيي وحو كترجوم ايا عرقتي صوماليات او الى علم ايسا ودا جركا ومد صوماليات دل كينا ايا دد كينا ايا دين تينا وحا اللم هديسا انو كو قرن يهي افكا صوماليقا وافكا نهويو dadweynaha Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay uga qayb qaateen doodihii iyo wada tashiyadii 4 cutub maantana ay wada daawanayaan in wakiiladoodii ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen waxa sidoo kale xusid badan in maanta waxa loo codeeyay ay yihiin 4 cutub oo kaliya oo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale inkastoo 4 cutub ay aasaas u yihiin waxyaabo badan oo cutubyada soo socda saldhig uu noqon doono waxaan halkan ka cadeynayaa inaan ahamiyad weyn siin doono una shaqeyn doono si masuuliyad Soomaalinimo ku jirto aan si wadi doono doodaha cutubyada haray markii golaha soo noqdana kalfadhigiisa kale aan si wadi doono hawsha dib u eegista dastuurka waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ra'yigooda si gabasho aan lahayn uga dhiibtay dhammaan qodobadii halkan looga dooday si dimuqraadi ahna oo habraaci lagu heshiiyay saldhig uu yahayna ugu codeeyay ugu dambeyntii doodan waxaan ka barannay ahamiyadda ay leedahay isdhageysiga aqlabiyadda afkaaraha kala duwan iyo dulqaadashada iyo istaraasulka waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xubnaha guddiga la socodka oo habeen iyo maalinba aan ka soo wada shaqeynay sida halkan lagu soo gaari lahaa iyo sidoo kale xubnaha guddiga madaxa banaan oo runtii hawl aan la qiyaasi karin dalka Soomaaliyeed u qabtay iyo hawlwadeenadooda oo si weyn isaga xil saaray dhageysiga doodaha diiwaangelinta turxaad bixinta tafatirada qodobada ku jira 4 cutub sidoo kale waxaan ammaan mudan shaqaalaha baarlamaanka bahda warbaahinta oo joogteeyay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan dooda maalinlaha ah ee halkan ka dhacaysay 4 bisha ee la soo dhaafay si taariikhdu u xusto waxaan diiwaan gelinay ra'yiga qof kasta oo golahan laga sheegay waxaan kaloo sidoo kale diiwaan gelinay ra'yiga siyaasiinta qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka Soomaaliyeed hadalladaasina waxay noqon doonaan kaydka taariikheed ee bulshadaani leedahay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoonka labada aqal oo iyo gudiyada joogtada ah ee labada aqal oo muujiyay wada shaqeyn ay ku yar tahay inay sameeyaan bulsho burburtay sideena oo kale waxaad muujiseen in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay sameystaan dastuur ay iyagu leeyihiin Soomaaliya oo guuleysata waa guusha qof kasta oo Soomaaliya aad iyo aad ayaan mahadsanahay kani waa premier wareed
لعب ودر صاحب كاجا وقعد يجا مال كستا كبيح بيلاشا ودر هنا لقاجا صادر مال والبا كمعمولو أكون كاجا يكار كاجا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا دقاله بريمير والد.